Banaanbaxan lagu taageeray golaha cusub ee wasiirada waxa ay ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Jarmaarke ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaadey ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay goobta ay isugu soo aruureen dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin golaha cusub ee wasiirada waxayna ku codsadeen golaha baarlamaanka in ay siiyaan codka kalsoonida. Oo magacaaba ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Jarmaarke ismaamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaan aad iyo aad shucuurteena ugu muujinaynaa rag iyo dumar caruur iyo ciroole masuul iyo shacab ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wasiirada uu soo magacaabay waa u hambalyeynaynaa waa u soo dhoweynaynaa qoraxda iyagaa u taaganahay waxaan rabnaana dowlad cadaalada oo siman oo gobollada dhan u siman inay ahaato dowladda cusub waxaan leenahay daryeel waacaan inaan helno nadaadihiisa waa rabnaa daryeel waacaan inaan helno nadaadihiisa waa rabnaa waxaan soo dhaweynaynaa oo si magaranaysa xushmad iyo kalgacal ku jira u soo dhaweynaynaa dowladda ay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Jarmaarke iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay bulshada hor keeneen lana geyn doono baarlamaanka waan soo dhaweynaynaa dowladdaas baarlamaanka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ilmahaas yaryarka qoraxda dhooqani waxa ay dareemayaan inaad dareemtiin nin gebiyaa hadda koor wuxuu yidhi oo baarlamaanka ku gebiyaan kelmadada waraanka ayaa gebigiisa waxaa ka mid ahaa bulshadu waxay idiin diratay oo idinka doonaysay waxa dowladadii kala qoqoray laydinkaga doortay danihiina sheegtiya ma ahayn dalabka qaaska hoteelada ku diririya ma ahayn dooda keligii wax diiwaan galoo dhacariya iyo tala dib loo aayo dalkana lagu badbaadsay ahayd soo diyaariya doon badweyn ku siitaan idinnida xeel ku soo daba annaga qorshe ayagu ma ahayn inaad adinku xil isku haysatiin waxa ahayd inta u fadhiisatiin oo goobfadhi u noqotiin ciddii macquul oo shaqo qabanaysana inaad ku taageertiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xuseen Tootole gudoomiyaha degmada Cadaado oo isna la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan golaha cusub ee wasiirada. Dadka reer Ximan iyo Xeeb waxay go'aansadeen inay si soobaxa oo farxad ku dheehan tahay ay u soo dhaweeyaan ayagoo cabbiraya fikirkooda hadda ka hor aysan dhicin weli inay dowladahan dambe ay saatan u soo dhaweeyaan maadaama ay macquul u ekaatay. Sidaas daraaddeed baarlamaanka Soomaaliya dhammaanna u kala saari mayna waxaan leenahay ansixiya dowladdaas oo soo dhisay maadaama dalabkiinii ahaa la yeelay waxyaabihii aadeydinaydeen oo dhan laga reebay. Maxamed Maxmuud Waadan, TV Caalamiga Universal, Cadaado.